ugu wareegta maanta waxaan ku dhawaaqaystay jiraayid oo ah in macnaha xilkii aan iska cabsiday agaasiga gurmadka degdega gobolka banaadir iyo korontada iyo shaqalka waxaan isaga cabsiday dhibaatooyin badan oo jiray waxaana go-aansaday inaan xilka iska dego arrimo jira awgood oo macnaha gurmadka degdega dimiska shaqaalihiisa dhibaato badan oo jihaysto xuquuqdooda aan haysan helin oo ay muddo badan ka maqan tahay iyo tan kale daryeel gooni aysan haysan shaqaalaha inay ku dhaawacmaan dadka qaarkood xanuunsan yihiin qaarkood ay ku dhacay tbc cudurkaa oo naqaskii qiiqaas dadka ay galaan waxaa kaloo u daran oo aniga aan ilaa hadda aan xalli weyne oo waxyaabaha isku cajila kamid tahay inaysan haysan qalab ee dabka lagu iskaga difaaco sida kugu dambay bakaalo ka dhacay afar ayaa nooga dhaawacmatay mid naqaska ku xishoomay midna kabo dacas ayuu ku galay dabka busbaala muday waxaas oo dhan marka waa cilado jiray waxaan aad iyo aad uga hadalnay khamiistii shirka aad ugu dambe agaasimaasha ayaan ka hadlay maamulka sare dhan way joogeen waxyaabahan dhibaatooyinkan haysta iyo carqabadaha aan ka hadlay marar badan waa ka hadlay muddo dheerna waa soo socdeen cala aqalli xataa waxaan anigaa ka hadlay waxaa kamid a markay dab galaan dhalinyarada inay helaan biyo iyo caano oo macnaha qashkaas iyo kimikalas ka dhaqan jirto marka intaba waa la manaa waa la sii waay wax aniga aan ku shaqeyno ama badad lacage oo loo dejiy waxaas amaa ku shaqeysano ma arkin culays badan aa jira baawarti halaysan marka aniga waxaa da markaas ku keekeeni waxaan go-aansaday maadaama aniga aan dadkii ninkii asaasay meeshaan aan ahay guddoomiyaha gobolkii hore tarsan oo ahay ninka muhiimka ah ee maasaan inay hirgasho ka dambeeyey anigana aan ingiriiska keenay baawarta qaar baawarta gobolka qaar iyo laba ay gadeen waxaasoo dhan ujeedigaas aan gelinaa waqtiga aan u gelinaayo oo ilmahaygii iyo fabirkayga ugu soo tago waxaad in waxdan magaalada muqdisho u baahan tahay muhiimkaadriska waan ogtihiin xilligaas aasanay labada kun iyo laba tobankii ilaa iyo hadda macnaha waaxdaas shaqaynaysay dab la demiyo sanad kasta waxaan deminaa ugu yaraan lixdan dab oo nuuc walbu dhaco haddana mar walba waxaan raadinaa qalabkii iyo dhibaatooyinkii qalabka waxaa laga cawi jiray talyaaniga ku ah mana lagu filna qalabkaas oo waa dhamaadeen kabiin waa dhamaadeen kama dhamaadeen waxay ku shaqeeyaan ma jiraan oo dadamiska waa arki kartaa meelaha dabka imaan bakaalaha dabka ugu weynaayo waxyaabaha oo dabka ugutaday u qaata waxaa kamid a inaan facilitygii oo dabdamiska ama waaxda aysan haysanin ay kamid yihiin biyo la-aan oo mar walbaan ka hadalnay oo dabka markuu bilaawdo markii ogaayar biyo lagu demiy laga soo aadaayo bakaaro ilaa iyo waxaaye meesha ay degan yihiin xarunta halka xarun booyada aysan lahayn biyo daba wado waxaasoo mar ugu badan ka hadla laakiin macnaha mar walbatana waa ku soo celcelinaa laakiin wixii waxay noqotay inaan maanta aniga aan go-aan qaato shaqaalahaasna xuquuqdoodii marka u waayayna aniga aan iska go-aansaday inaan iskaga dega xilka u ahay ayagana ilaahay un baraynaa inay waxooda helaan tani labada kun iyo laba iyo tobankii baa xilka agaasimaha dabdamiska haysay intaas shaqaalaha yaa wax siin jireen intaas waxaa sii jiray saddex guddoomiye gobol ayaa aniga la shaqeeyay guddoomiye ugu hore tarsan iyo guddoomiye kale ee muungaab iyo hadda guddoomaha jooga intii horena waxay ku socdeen sidii loogu talagalay shaqaalaha mushaarkooda helayeen wixii baawar la sameynayna waa la sameynaya wixii loogu talagalay way soconaya laakiin hadda culaysyadaan muddooyinkaan bilowday oo aan mar walbeetaba isku dayna inaan ka wada hadalno guddoomaha jooga wayna soco waayeen anigana marka aniga qaabtaan u shaqeynaya waxaad institutionka keliya ee gobolka banaadir shaqeeyo oo nidaam ku shaqeeya oo shifti habeen iyo maalin ay galaan waa dabdamiska anaa u sameeyey saddex shifti kala galaa a e b c qaabkaas u shaqeeyaan qaabkii marki haddii la rabo marki in wixii aysan horu soconin waxay ku imaanaysaa in mushaarkooda si saxweyn ay dahaan aniga xuquuqdeena aawa family leeyihin ilmay leeyihin naagay leeyihin dhibaatooyin badan haystaan haddiisan lacagtooda bisha kuwadadaysan helin haddii bilooni dhaafto waxaasoo dhan meesha yaalay tan kale baawartiina samayskooda ugu talgin lacag bajada waxaasoo dhan markay aniga culeysay ku noqdeen reyaalka markay ka hadlan waxdan waxay ku baabaaysaa in aan wax la gelinin oo wax loo qabanin marka taasna waxay keenaysaa waaxda dunis ma ku shaqeynaysa qabkaas saasaan aniga go-aansaday kolleyda qofkii loo magacaabanaya ama qofkii lageyna hala geyn laakiin ana carqabadaha arkay kamid tahay waxaana waa technical dhalinyaradaana waxay u baahan yihiin aqoon ay leeyihiin waa lasoo tababaray nairobi aa loo qaaday gudaha lagu tababaray dad in laga faadiisto ubaahan waa marka shaqaalihii markay u baahdaa inay mushaarkooda waayaan ama xuquuqdooda waayaan waxay aadayaan waaxa kale ama meelo kaleo ka lacag badan ilaa haddana ilaa afar qofood way ka tagtay dhinac kale u wareegeen si aan qaab marka waxaan dareemayna inay baabaceyso saas darteed marka aniga waxaan go-aansaday inaan ka dego
gawaarida qaar dabdamiska aadaa ingiriiska la yimid ee kuwaas maharaad u qaadanaysaa mise waad isaga tegi? Maya, aniga ma lihi, waxaan dadaa laga soo aruuriyey hay-ad iqri layiraahdo ayaa soo dooneed garaysay oo aniga aan ingiriiska dadka mas-uuliyad ku jiray. Qaabkaasaa waxaan ku soo aruurinay, qaabkaasaa ambalaasyo saddex iyo laba dabdamis uu keenay. Kadib markii waaxdii la dhisay gudoomiye hore kasal ayaa igu qasbay inuu dhawaaj inay joogo oo shaqada sii wado oo micnaha shaqadan aan dhiso, maadaama goob banaadir aysan lahayn dabdamis, wax dabdamisna hore u jiri jirin. Aasaaska qaabkaasaan u samaynay, qaabkii aan aniga ku joogay, qaabkii aan ummadda uga caawinayn. Gobolkan ugu dadaalay xilligii oo tarsi joogay laba dabdamis ay gadeen, kadibna dee meeshaasay ku ekeen. Saas darteed marka waxaan go-aansanay in wixii aysan hore u kobcin oo 17 degmo hadda aan dabdamisaan la geynin, xarumo kale aan la samaynin, hal xaba xataa jo hore la siinay oo macnaha sanadahaasan la siiyey, baahida way jirtaa weli. Magaaladaana kuma filna inta anaga hadda hayn. Qaab aniga hadda oo kusii kobcaya ama wax horumar kusii gaarayn uma jeedo. Shaqaalaha dabdamiska mise gaarayaan ee aad agaasin ku ahayd marka hore? Shaqaalaha dabdamiska waxay gaarayaan 57 qofood oo gobolka ah iyo 22 booliska oo lagu soo baray iyo 2 baabuur booliska lahayn intaas oo lagu soo siiyaday oo booliska ay leeyihiin, laakiin nolol jooga si ku meel gaara ayaga naftooda waxa ahay 22 qofood waaye oo anaga aan tababarnay intaasay ka kooban yihiin. Maamulkan gobolka Banaadiraad ka cabanaysan saneeyow, xoogaa maxaad isugu weyseen dowlad cusub aa dhalatay, isaga yaaba laga yaabaa in la idinka bedelo, maxaa ugu degdegtay go-aanka? Go-aanka hore uu jiray dadka bakaarinta sadexeen ka hor, xataa shaqaalaha waxay isku dayeen inay gadoodaan ay ballanbax sameyn, anagaa joojinay, waxaan u sheegnay inu macnaha isbedel imaaday, rajooyin badan imaanayaan. Laakiin maadaama ay ka cabanayeen darawaliin ilaa 20 qof gaaraya oo dabdamiska wado, in mushaarkooda uu yar yahay, shaqaalaha kale gobolka oo baabuurta wadan ay ka lacag badan yihiin, saas darteed annaga markaan gudoomaha u sheegnay warqadihii la qoray iyo magacyadii iyo listigii, macnaha ilaa hadda wax laga hoos qaada ma jirin. Sidaasna waxaan u dareenay in macnaha waxaan hawlu soco karin ee culays jiro. Marka anida waxaan go-aansaday marka inaan meeshii intaan ku fashilmi lahayn u dareenay aniga meesha aan gaarsii lahay ama aan sidii lahay xil future-ka macnaha intaasaa tigsa kartin aysan aan u jeedin, waxaan go-aansaday inaan iska casiyo xilkaas. Ugu dambeyn maxaad leedahay? Waxaan leenahay kolley magaalada reer Muqdisho dabdamis waa leedihiin ummaddaas laga tababaray iyo dabdamiska yarka haysataan yuusan gacmihiina ka fakanin oo iska halaabin. Institution jiro waaye magaaladaana dimiyey 2012 ilaa hadda magaalada dabaa laga diminay. Looma baahneen Amison oo airportka degan in loo yeero baabuur dabdamisa. Dhalinyarada shirka lasoo tababaraa gacanta ku hayso, waxaan leeyahay hal ilaashado dabdamiskaas oo hadda jiro oo magaalada lagu diminayo.